عدن الجديدة جديدة عمري درب بواقيه جديدة حفي ماكو قرنا الله عيدن الجديدة جديدة عمري درب بواقيه جديدة حفي ماكو قرنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وناكسن داوض يال عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير اسكسون نقد وناكسن مدان هودا كوكلا مغنين أرمو أرمو فرسما أوغيت مركا حلنا هاي صلى صلى وشو وناكسن سيدو كلنا عيد وناكسن مالك الصومالوين جوكتا ان عبد الله برامج كمان تي لداد هنا ولا جوجا ان عبد الله سدو ما شاء الله هرت ضمان تاغيرها فرتولك اوفيشال كخيرن وحان لي عيد وناكشن كل عام انتم بخير مال بجوجتين عيد وناكشن ايو ايدا نحن الحمد لله ودنك ويا جوجنا سو وناكشن او ايدنا اديات ما انت حجرو ان فلوق طبعا ان اوو كيرغلينو ددوينها الصوماليات سدا قابك اي ودماشادين ان عيد ما دام عيدها عيد الاضحى ما انت مكا فلوقنا ما تتكو جهي هسلدا فلوقنا ما انت مسكو جهي هي وها واي شعبيدنا اغا ان دودو كو اركا ان شاء الله انا لا سكون دونا طبعا ميشان نوغ بلاوداي ماركا ان وحان لانهاي ان لا سكون وناغسن قيبا كاله iyo waxyaabaha aan ku eegi doono in dadweynaha ama asxaabta dadweynaha Soomaaliyeed qaabkay u damaashadeen isla markaasna ciida ay uga falcelinayaan waxaan dooran doonaa in meelaha ugu dalxiiska badan magaalada Muqdisho oo dadweynaha maalinka ciida xamaasadooda aad u kacsan yihiin meelaha xarumaha sayraade marka calaanahay nala socod wanaagsan laga dareemay daacan qaabka u soo diyaar garowday waxa waaye Dar es Salaam soo diyaaris maasha Allah maanta waxa waaye iidi oo iidul adxa waaye soomaalidu waxay dhahdaa iid iidiri iidweyni Allah iidirida ilmaha iska leh sax iidan iidi oo dadka weyn waaye inay iga muuqato marka dad taas ka keenayso ah laakiin ma iidan kala aryaal qala dabcan waxa la sameeyaa hilib marka iidan macnaha hilib ay xafidina ka war wallahi maasha Allah awi ma hayd masaho ma hayd macnaa dadas dhowensi masax waa awi yahay maanta horti ilaahay afka dubeen kareba home awi buu aha yaalba taga home awi waa haddii kaanti haddii kaanti banaanka noo soo cunay asxaabta isweeciisi anaba wacay okay marka waxa waa home awi loo soo dirsatay calaasan xafdana oo kuuntay kadibna waxa waa waa tagtay ay dadka saddex waqti wax cunatay saddex jeer wax cunay ya saddex jeer waxa waa ka badan xataa ina wax cunay waa laga yaaba haya garti maasha Allah maanta aad u faraxsanahay ina dadkeenii anaga dhex joogno dadmaashada ina adiyat Dar es Salaam ina ku suganahay meel qurux badan ina joogno saaxiibtena fursad hagaag aan waxan ku suganahay Dar es Salaam ama beerta Dar es Salaam ee dowladda magaalada Muqdisho oo maanta aan fulageena aan ugu talagalnay inaan dadweynaha halka ku soo damaashaday aan qayb ka ahaano in waxay la jooga garbeega taagan ee Hiil iyo sidoo kale Cabdalla soo dhawaada oo ayagana barnaamijka qayb ka ah in Hiil hay sidoo كل عام وانتم بخير مركوات لما هو سلامتين بتون لكي وفشيال انت كحرن يوتيوب واني سلام مركوات كل عام وانتم بخير ولكي عبد الله كسودو يدوم horta dhamaan ee taageeraha ku xiran YouTube fartulak official horna waxa idin dhaid mubaarak hadana waxa idin leey eid mubaarak waxa haatan noo barnaamijka noo mataaneenaayo oo meelaha nala socdo walaalkeen heel bootaan oo haday naga maqnaa laakiin hadda insha Allah goor dhow no soo gaari hadeertana waxa ugu sii gudagelayna in dadka dalxiisayaasha ah aan mikrofoonka loo wareejin ama aadiyad abdullah waa sidoo sheegay sidoo kale waxa qayb ka barnaamijkeena asxaab kale nagu soo biir doonta sida cameramanada ugu khatarsan Dar es Salaam sidoo kale asxaab kale oo ayagana Dar es Salaam nagu soo dhaweeyeen ayaga jiraan wayna maanta dalxiis kamid ah nagu soo dhaweeyeen channelka fartoonka official oo maanta qayb ka ah beerta Dar es Salaam dowladda magaalada Muqdisho dadweynaha u soo dalxiis tagana rabaa inuu u kuur galo xaaladooda sidoo horeen ma sha Allah waa dhawaay fartoonka official waa channel aan marar badan
arkay oo igu cusbeen si wanaagsan hataa si wanaagsan waxa filaa in subscribe hataa in oo ii yahay subscribe ii saaray channelka waana ku dhawaahay ma sha Allah in aan kula kulmo Fortune Lucky iyo barnaamijyada ragga ka habeeyay Fortune Lucky official beerta Dar es Salaam aniga u soo dalxiis tagay yoomul farxa maalinta koowaad ee Eid al-Adha ma sha Allah aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay aad iyo aad anagana sidoo kale ciid wanaagsan ku leena aad u faraxsanahay in aan la kulanno in asxaab subscribe ka oo ah channelka Fortune Lucky official taageerno u aha magacaaga ma sha Allah magacayga walaal waxa waa Cabdiraxmaan Salafid Cabdiraxmaan Salafid ma sha Allah ee waxa muuqata dad adreska maanta iidan waa aad u soo diyaar garowday ma sha Allah official soo dhow ku dhawaa ma sha Allah walaal barnaamijkan hal ballaariya dhilay beeraha kale to dalxiiskan hal tago asxaabta kale to beerta joogtana hal kala qayb galo barnaamijka loo geeyo si dalxiiska maanta iyo kooda ay u dhiibtaan dalxiiska maanta ayaa ku weheliya Dar es Salaam ku soo gaartay ma sha Allah dalxiisku waxa ugu weheliyo JK Empire balaas waxa ugu weheliyo Abdishakur waxa ugu weheliyo NJ rag badan ayaa ugu weheliya dalxiiska maanta nikan ma sha Allah waxa dhilaa maadaama uu yahay taageeraha ku xiran barnaamijka YouTube ka Fortune Lucky official soo dhow waana mahadsan tahay ma sha Allah wa hata channelka hadii boss liiga si ah hata diyaar aan u ahay inaad channelka soo galo maye wa ku soo dhaweyna wa ku soo dhaweyna ma sha Allah ayuu adoo ah had kor in ku soo dhow channelka Fortune Lucky official magacaaga Maxamed ay maanta xagee uga soo dalxiis tagtay Dar es Salaam waxaa u soo dalxiis tagay Tawfiq ee xaafada Tawfiq degmada Yaqshid magaalada Muqdisho ka waran ciid ayaa ku heliyay yaa ku yala socotay hooyo way ku socotay ee ka waran dalxiiska ama qaabka baawurti mufush baawurta ha isugu jiraa hadda imaatay ana hadartan waxa tahay in roob ayaa da'ay joogana waxa waa joog aad la qabo ee ka waran marka dalxiiskan dalxiiskan dalxiis la mid weligeey mi soo marin he dalxiiskan dalxiis aad iyo aad u fiican waay sax ee iyo salaame halkan waxa ka salaamay ka daawanaya janalka Fortune Lucky official waxa ka salaamaya ay asxaabtaad iyo salaamaysa asxaabteeda yahay wada maranaysa way salaamaysa ay ayda kuku ay bilowey way meelkayga bilowey oo sahral la way saarahay walaalkay aban cali ay aban cali salaamina sidoo kale ya kale walaalkay abdullah ay si wad imid ay walaalkay cabd umar inta ka salaamay lamaantood waataanana wa salaamayna asxaabta soo sheegay sidoo kale waa diintisa waa asxaabta maana carruurta maanta u soo dalxiis tagtay degmada eedada beerta Dar es Salaam ee dowladda magaalada Muqdisho aad ama santay yiriso ay madiraa ya jooga in sidoo ugaas magacaaga Umar Abdul Wahid Ahmed Cali ay ka waran waxa ku sugan tahay Dar es Salaam waxa yaabi tajo Dar es Salaam tajo ingasta waxa iga yaabi aan filaya qaybta xayawaanadka iyo birta dheer la fuulo ay birta dheer la fuulo wili hore ma arkeen sax ha aad iyo aad ka waran ka ku soo dhex tagtay cabda kima tort tawfiq kima cabda tawfiq kima tort Dar es Salaam hadda ku sugan tahay ha way maatay Dar es Salaam maanta ina goobaha qurux badan ku ciyaartid oo sida carruurta ha soo risk qad ina ku dalxiis tagtay ina ku dalxiis tagtay dalxiiska waa qasoma hadda ha aad ata in waran ee ugu dambeyn asxaabta ka daawanaysa channelka Fortune Lucky maxaa wada marinaysa asxaabta salaam jahan lahayd ya salaamisa waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaan inta ku xiran channelka Fortune Lucky official waan maashantiin data waxaan filayaa inaan ka qaadin wiil Soomaaliyeed isla markaasna maanta u soo dalxiis tagay beerta soo dhow mas'uul aada ugu dhowahay aadaan ugu farxsanahay inaad ka soo muuqato halkan waxaan leeyahay dhammaan inta subscribe ku saariya inta kaleba waxaan leenahay ku soo dhawaada ciid wanaagsan mar kale ciid wanaagsan ayaanan ku leenahay ka waran xaafadda u soo dalxiis tagtay maantay maadaama aad ku sugan tahay Dar es Salaam wallaahi ni horta maanta hilib waa kasoo tagay ku dheh farxaddan in muslimiintan ruuxda badan aan la qaybsado laakiin waxaa farxad iigalisi ah in aan idinka wareysanina yeesho iyo kanaalkan quruxda badan inaan kasoo dhex muuqdo waa ku faraxsanahay farxadeeda taasaaba kasii daranba aad iyo aad joogna aad u qowyahay dabcan roobna waa da'ayaa dabcan
marka koobaad waxaan ku bilaabayaa Alla subxaanahu wa ta'aala ayaa mahad iska leh oo isku ka keenay xaggan awood kale kuma aan iimaan awood Ilaahay aan ku iimaanay marka labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak kull caam wa antum biqayr dhamaan ummada muslimiinta meel walba ay joogaan maanta waxaan ku ciideynaa magaalada Muqdisho qaas ahaan beerta Daarussalaam dhamaan ummada way farwada faraxsan yihiin waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhamaan ummada muslimiinta gaar ahaan waxaan si qaas ahaan u salaamayaa hooyaday Cadar Warsame iyo aabbe Farxaan Maxamed Nuur iyo dhamaan walaalahay oo intaan ku soo koobi karin marka waa filay ayaga inay ka qaadi doonaan ka waran degmada aad uga imaatay Daarussalaam degmada anaga imaaday waa degmada hodan xaafadda Suwanakii waa tahay dabcan Daarussalaam waa u soo dalxiis tagtay maantay in ciidda ku soo qaadatid ciid maadaama ta ciid wintii sida Soomaali u taqaano ka war inta Daarussalaam ku sugnayd waxyaabaha kaa yaabiyan farxad geliyay maxaa ka mid ah horta markii igu horeysa maahan oo intaan imaanayo waa markiigii saddexaad mise afraad hadaan qaldanayn waxyaabaha maanta aan la cajabay oo macnaha la yaabo waxyaa ka mid a qaybta xayawaanaadka markaan galay waxyaaba aan arkin aan arkay sida inaan arkay yaxaaskii inaan arkay yacni waraabe waxyaaba xayawaanaad fara badan oo macnaha aan maqli jiray maqalkooda sawir ahaana googlka iyo emailaas aan ka arki jiray inaan maanta si macnaha toos aan u arkay waxyaabahaas iga yaabiyey marka waa wallaahi waa ka sidaas waa gartay ugu dambeyn asxaabta ku xirantana kartoon laakiin maxaa hawada maranaysa ugu dambeyntii dadka dadyoga ku xiran channelka Fortune Lucky waxaan hawad u marinayaa inay ka faa'iideystaan channelkan waa channel fiican oo dhiirrigeliya dhalinta Soomaaliyeed aadmasan tahay haatan waxaan jilici doonaa dhankan iyo saaxiibka kale Romish qaybta waa dhawaahay walaalkayga haddii aan ku bilaabo magaciga horto Cabaas Xasan Maxmuud ama Sali waxaa maanta aan usoo damaashatay aana gaar ahaan aan usoo sooq doontay beerta Daarussalaam waxaana ay ka imaanay magaalada Muqdisho mid ka mid ah imaanada beerta Daarussalaam ugu shidan dabcan hadii miira qofka hadii la waartay qofka hadii isku xayisiiso wax macna ma u fadhiyo ay qof markuu tayadada arko marka miira qof markuu soo raay qaysan jeedo ma sha Allah ma sha Allah marka maanta waxa way team Fortune Lucky waxaan u soo booqday beer Daarussalaam ma sha Allah waa ino farxad runtii waxa waa dareen waxa la qaybsanaya runtii waxa la hayo qofka markii aad aragto aad ku faraxdo macna meel gooni ay ka fadhiyaa runtii team Fortune Lucky runtii aadan ugu faraxsanahay runtii channelkan waa channel marna dhiirigeliya marna waxaa team isku xiran kuwaas oo mar walba haga dhalinyarada maanta soo baxays maanta Muqdisho waxaa u badan karaan Soomaaliya dhalinyaro 1500 waa dhalinyaro dhalinyarada haddii dub lagu hago la helo ama dhalinyaro wax lagu maaweeliyo haddii la helo waxaa waay nabadna way maan lahayd halkan waxaa waay runtii channel dhiirigelin iyo waxaa waay madadaalo inta uu iskugu jiro team Fortune Lucky waxaa leeyahay hambalyo ciid mubaarak meel walba aad guriga aad ka joogtaan dacladeeda maalinta kuwaad ciidul adxa waxaan ku qaadanaynaa beerto Daarussalaam
runtii duuleedka muqdisho ku taalo magaalada muqdisho duuleedkeeda runtii aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan iyo tan quruxda badan aan siiseen runtii ismaan dhihiin tiim Dar es Salaam tiim Fortune Lucky la tagnaysa toban daqiiqo yah laakiin qofkii markii oo maarka sharaftaada iyo cizigaaga oo dhowr oo mar walba uusan qofka u yasin heer saro gaara haddii maanta 100,000 xad ah haysto maartay yaa waa nii jibin waa filay bir 100,000 oo subscribe inaa gaarto 100,000 hadda haysto 100,000 subscribe gaarisaa kunsi aad u maasantihid waxa video inaa dhawrka dheeriya oo maleeyda waa kuma santahay inaa kaga maad celinna dabcan qaabku wacna asxaabtana aad u sharaxday waa maasantahay sidoo kale walaalkan asana youtube uu leeyahay sayni sheegay doona dabcan sidoo kalena wuxuu ku jiraa cameraman-nada ugu khatarsan hadii ahaan lahayd sawir qaade ama videographer inta waa ama editor kale dadku waxa waaye oo lagu ciseeyo ayuu ku jiraa dabcan waa kaga macdeelna dad sawir badan ma qaado dhowr sawirna waa haysana akaga macdeelna waxaan ku diin rabaa hal su'aal ah maadaama aad in badan Dar es Salaam sawir ku qaada ama inta barnaamijka ku jirtay waxyaabo ku macnaa ku dhig ku badnaa kala kulanta kale dan la wadaagi kartaa kale dabcan qofkii markii aad aragto wixii kugu dhig badan iyo wixii kugu farxad badan qofku waxba maskaxdiisa ku soo dhacay kun Dar es Salaam maalintii igu yaab badnayd igu dhacday waxay tahay in tiim ay balamiyeen Dar es Salaam waan meel dheer aan ugu imaaday Dar es Salaam si aan ayaga aan u qanciyo waliba danahiga aan ugu soo tagay markii aan u imaaday waan beerti aan imaaday laygu dhahay maanta waa baaqanay qarash oo isoo galay time oo isoo galay waxa waaye Dar es Salaam aadan magaalada suuma dhow waxa waaye 7 km u jirtaa laamiga warshadaha magaalada ka imaaday dabcan waa time aan soo geliyo marka marmar qaar qofku markii taas aad aragto oo kale qofkaas oo kale lagu maxnaaqo sax ya say waa loo qarshaa la qofka asaas dareema laakiin hadaa dhaad maanta saana shalay ay igashay qas customer way diri hadana aad u baahanahay customer ka anagu noo baahan yahay ayagu marka waxyaabaha ugu yaabnaa oo igu qabsaday halkan waa halka asaas YouTube channel ka in la wadaag YouTube channel ayaan leeyahay waxa maraa 10,000 oo subscribe soo gaaraan 9,738 oo maraa runtii waxaan ku soo bandhigaa filmska short filmska waxaan duwaa filmaan dad duwaa soo kale waxyaabaha mujaajilada iyo soo kale vlogs aan duwaa iyo dhanna waa dhiirigelin channelka waxay u qoran Murad official ayaa ugu qoran Murad oo M Capital AA waaye official u yahay oo capital tahay inta asxaabteena aad u maasantihiin asxaabta soo yaa laanahay aad official iyo walaalkeen soo kale isla dheer ma shaa Allah ma shaa Allah team farto la garan aad ma santiin aad ma santiin ka kamera Allah idan idida idida imri darar barwaqiyo idida afimat ku garna san na gulai